nabadeed daawadayaal meel kastoo aad joogtaan halkani waa channelka dabagalka wararka waa 6 bisha 10aad 2019 wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweyn waxa kamida xisbiga Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo daacwad ka dhana xukuumadda ra'iisul wasaaraha qeyr u gudbiyay maxkamadda sare ee dalka wasiirka amniga Jubaland iyo sargaal ciidan oo maanta maxkamad la horgeeyay Sharif Hassan Sheikh Aden Ahmed Madobe iyo Abdikreen Guuleed oo kulan albaabada u xiran yahay ku yeeshay kismaayo maxaa looga hadlay xukuumadda ayaan idin kaga soo gudbin doonaa madaxweyne Muuse Biixi oo cafiyay ciidanka Cornel Caare shuruud adagna hor dhigay xilibaan sheegay in lagu soo duulay Soomaaliya kadib diyaaradii shalay ka degtay kismaayo iyo dagaal ka dhex qarxay ciidamada amar qaata maamulka degmada Jalalaqsi iyo ciidanka Jabuuti Amisom. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biiro subscribe sar kana mid noqo saaxiibada joogto ah 24 ka saac wararka halkan ku baahino qaybta hoose inagu la wadaag aragtidaada muuqaalka shir gareey oo la wadaag saaxiibada ku maadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelka dabagalka wararka haatan warkii u fidsan xisbiga himil qaran ee uu hoggaamiyo madaxweynihii hore ee dawladdu ku meelgaarka ahayd Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa maanta shaaciyay inuu daacwad ka dhanaa laanta fulinta uu gudbiyay maxkamadda sare ee dalka Senator Ilyas Cali Xasan oo kamid golaha aqalka sare sidoo kalena ah hogayaha warfaafinta xisbiga himil qaran oo shir jiraa ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in daacwadaas ay la xiriirto xayiraadii dhawaan la saaray Sheikh Sharif Sheikh Ahmed sidoo kale waxa uu tilmaamay inay doonayaan in lagu kala baxo cadaaladda si xal looga gaaro khilaafka ka dhashay kiiskaasi waxa kale uu ku eedeeyay dawladda dhexe si aan sharciga waafaqsanayn ay ula dhaqantay Sheikh Sharif Sheikh Ahmed shirkan jiraa inuu wuxuu ku saabsan yahay daacwad maxkamadda sare ee dalka aan u gudbinay marka waa idin akhrin doonaa maaragtay sida aan briefing aan idin kugu talagalnay duul yiraado bismillaahir rahmaanir rahiim sida la socotaan 22kii bishii September 2019ka wafdi ka tirsan xisbiga himilo qaran oo uu hoggaaminayay madaxweynihii hore Sharif Sheikh Ahmed xilibaano uu ka mid yahay gudoomiyaha xisbiga xilibaan Saleeban Maxmuud Haashi iyo xubno kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga ayaa ishor istaag aan sharciga waafaqsaneen lagu sameeyay diyaarad ay u raaci lahaayeen magaalada Kismaayo haddaba iyadoo laga duulayo ilaalinta karaamada uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed dhowrista sareynta sharciga dalkeena u yaala xurmada muwaadiniinta xurmada ay mudan yihiin madaxdi dalkan xilliyo adag soo hoggaamisay oo waxa uu xisbiga himilo qaran go'aansaday in uu sharciga la tiigsado laanta fulinta oo bixisay amarkii ishor istaag ahaa lagu sameeyay wafdigii uu hoggaaminayay madaxweyne Sharif Sheikh Ahmed oo safar shaqo ugu socdeen caasimadda ku meel gaarka ah ee gobolka maamul goboleedka Jubaland Kismaayo arintaas oo aan u aragno ku tumasho shuruucda dalkeena u yaala gaar ahaan qodobada hoos ku xusan qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada aadanaha qodobka 22aad oo ka hadlaya xurriyadda isu socodka iyo degitaanka qodobka 73aad oo ka hadlaya go'aanada maamulka qodobka 70aad oo ka hadlaya xasaanada xilbanaanada gabagabo xisbiga himilo qaran wuxuu ka rajaynayaa maxkamadda sharafta leh in aan helno cadaalad sharciga dalka qofna kama sareeyo waa maasantiin dhanka kale wasiirka amniga Jubaland iyo sargaal ciidan ayaa maxkamad la horgeeyay maanta waxa maxkamadda gobolka Banaadir la horgeeyay wasiirka amniga Jubaland Abdirashid Xasan Cabdi Nuur Janan kaasoo dawladda Soomaaliya ay xirtay Janan iyo Buule Aadan Maxamed ayaa la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir waxaana loo heystaa eedada la xiriira dad rayid ah oo lagu laayay degmada Doolow faahfaahinta dheeraada lagama helin qaabkay u dhacday maxkamadeenta Abdirashid Janan koodii September ayaa garoonka Aadan Cadde laga qabtay Abdirashid Janan xilli uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya
xariga ay dawladda Soomaaliya u geysatay wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa waxa hore uga dhashay banaanbaxyo ay dhigeen shacabka soo horjeeda xarigiisa. Dawladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inuu Cabdirashiid Janan yahay dambiile isla markaana cadaalad la marsiin doono. Hay'adda Amnesty International ayaa sidoo kale aad u soo dhaweysay xariga Cabdirashiid Janan, waxaana ay codsatay in dawladda Soomaaliya cadaalad ay horgeyso. Dhanka kale, Shariif Xasan Axmed Madobe iyo Cabdikariin Guule ayaa kulan albaabada u xiran yahay ku yeeshay Kismaayo. Wararkan ka helayna magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in xalay kulan gaar u dhexmaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe, madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudugga Shariif Xasan Shaqaadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleeda. Kulanka oo ahaa mid albaabada u xiran yahay ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in kulankan diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan xayiraadii dhinaca hawada ee dhowaan dowladda federaalka ay saartay Jubbaland. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in shirka lagu soo qaaday faragelinta ay dowladdu ku hayso dhismaha maamulka Galmudug oo dhowaan doorasho galaya. Shariif Xasan Shaqaadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo shalay gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo ayaa sidoo kale Axmed Madobe siiyay talooyin ku aadan sida loo xalin karo khilaafka maamulkiisa kala dhexeeya dowladda dhexe. Dhinaca kale, waxaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo ay gaaraan wafuud kala duwan oo ka tagaysa magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kuwaas oo ka qayb galaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee dowladdu aysan aqoonsanayn. Xafladda caleemasaarka ayaa la filayaa inay dhacdo 9 bisha Oktoobar oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota. Dhanka kale, Muuse Biixi ayaa caafiyey ciidanka Korneyl Caare shuruud adagna hordhigay. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta axada waxa uu ku dhawaaqay inuu cafis u fidiyey ciidamada Korneyl Caare oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Soomaaliland balse ka goostay dagaalna la galay. Muuse Biixi oo maanta Hargeysa kula kulmay guddi dhexdhexaadin ahaa oo u badnaa odayaasha beesha uu ka soo jeedo Korneyl Saciid Cawil Jaamac Caare oo uu hogaaminayo Sultan Maxamed Sultan Xirsi Qani ayaa sheegay in dhammaan uu cafiyey ciidanka Korneylka, ha yeeshee shuruud uu ku xiray inay cafiyaan Korneyl Caare. Muuse Biixi ayaa sidoo kale shuruud ku xiray inuu cafiyo Korneyl Caare, isagoo shuruuddaasi ka dhigay in dalka uu dibadda kaga baxo Caare soona dalbado cafis muddo kadib in uu yimaado taliska guud ee ciidanka magaalada Hargeysa. Si kastaba, lama oga in Korneyl Caare uu aqbali doono hadalkan ka soo jaray madaxweynaha Soomaaliland. Dhanka kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si kulul kaga hadlay safarkii ay magaalada Kismaayo ku tageen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay si sharci darro ah ku tagtay diyaarad iyo wafdi saarnaa, isla markaana shirkadda iska leh diyaaraddaas ay jebisay sharciga u yaala dalka Soomaaliya. Waxaa dalkeenna si sharci darro ah qayb ka mid ah magaalada Kismaayo ugu degay diyaarad sida wafuud, sida la sheegay. Anigu wafdi waxaan u aqaanaa kii markuu ugu horreysa protocol leh, kii markuu ugu horreysaba leh ee muxuu ahaa amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaalada Kismaayo diyaarad oo red off ah, oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo, ka baxsan oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya, sababtoo ah diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo waxaga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo maafikeeshinka intaba laga dhumin karo, oo khatar dhimasho ay ka imaan karto, oo ay diyaarada kale ku dhici karaan, waayo hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta muxuu ahaa halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta muxuu ahaa hawadeen sekinkii, daqiiqadii, saacaddii marba tiri intaas le'eg ayaa marta. Marka hawo intaas oo diyaarada ay marayeen oo caalami ah, si adigoo aan lagu hagaynin, adigoo aan muxuu ahay amar ka qabin saadaashii hawada, aan ka qabin muxuu kaawo ka qabin muxuu ahay amar ka haysanin, adigoo oo muxuu ahay dowladdii muxuu ahay dalkaas ka jirtay ay ogolaashadeedii aan la og yahay inaan muxuu ahay laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo caga dhigan ma tegi kartid, khatarta ay diyaaradaas gashay iyo dadka ay wadibay, khatarta ay galeen iyo hawada dalka, khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin. Waa runtii waxaan dhihi karaa qayr mas-uulnimo intaas ka weyn ma leh, waayo diyaarad waa idiin sheegay ku noqon maayo
ماقا ساعد ماقا ديار الله أو ركاب أو بقلال ضد السدة إيه هذا نقول ديار الأنرال اللي لقى إهين هدي وهذا اللي لقى حرته بس ومحوه سالش اللي قدس بس ماقا ديار الله كل عكرته الله سبحانه وتعالى يا ذلك أنا شلي تبت بادي ودولمات ذلك أنا لقصوغ هذا هوديس لقصوغ هذا أي أنا ورقنا أرنتاس وحاربنا الدولة الفدرالكا سدق دق أه بارلمانك الصومالي إيرلمان إن هاي لها إيرلمان بلشدة تاجر سن دولة إيو إن محوها إن قلها بتبادي يمني ماذا الصومالية ديك جبوينك وأني صدق دقة أي ورقة سيسا وأني وليبة صفة فسن أن ورقة هالنواي إن محوها قتل أنت أسكبوين اللوجو سنكر ملها إن شاء الله شعبك إن جبوينك قاصدت مقالة لك السمايو مدبضنا يسفرايين صبركي وكتلا ماذا رنتي سيدا أنا قبل أصنوك لماذا لكن وحان ليه إلهي رجيدي سلاك مقوستو دي أدبا إففالها رجيدو وفي عيهين حليسك إيو يقوميسي قلدين كوهاي الذين سو ترحيلاي ديغان كي نلرب إن الذين كبركعيو إن شاء الله هو إذين كسو قارينا إن أدقك ستينا أو أد سبرتين كون سبرتين صبرك أد سبريسين أو هذا مد إلهي أكتيس أد كون رالقرينيسين أو أهال وأيو قفك إلهي رالقري أيو إلهي رالقري أمرك صعبك جبوينك إن أي سفران وأي وحيابها أي سمينايين دتك القائر المسؤول لماذا عالي سنة أو شرع درد عالي سنة وحيابها أي سمينايين إن أي نسي عرقل أيان كعصرين إن شاء الله أقدم بين فافين لرادة يكسب بحية دجال ودحية إذا ما كان مرقى تمام الكدجمة دجال لقس يكو جبوت يكهل جلا قبل كيران يبرتما الصومالية دجال كو أهمد حوجنا يجمد كدي مركي بوليس كدجمة أي ديدن إن للدميو إذا قرسين تصير الله سمايو هول جلا مينا باريسا وركا يا شيء إن لبض نعود أحمر يسكر ماد صوب يقصار السجود دمشي دواع بلسي عن العدين أنت أول جهي sidoo kale ila deegaanka ayaa u sheegay janaalka dabagalka wararka in dagaalkaas laga adkaaday ciidanka maamulka Jalalaqsi iyadoona laga saaray degmadaasi ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka amniga lagu soo waramayaa inay la wareegeen dhamaan xarumaha maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan xaaladda ayaa hadda ahmid aad u kacsan mana jiro wax hadal ah oo ka soo jiray maamulka gobolka uu ku aadan dagaalkaasi shalay ay ahayd markii ciidanka Jabuuti ay sortaa ku sameeyeen gudoomiyaha kuxigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baladweyne Muhammad Cali Dhagagaab xilli uu doonayay inuu gudaha u galo garoonka diyaaradaha Ugaas Qaliif ee magaaladaasi gudahan warka channelka dabagalka wararka wanaagsan hadii aad ku cusubtahay channelkan ku soo biiro subscribe sar kana mid noqo saaxiibado joogto ah 24 ka saac wararka halkan ku baahino qaybta hoos nagu wada aragtida muqaalkan share gareey oo la wadaag saaxiibada ku maadsanid inaad daawato muqaalkan